tartanka orodka 3 km ay ku tartamayaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Galkacyo ayaa maanta laga dhaafray magaalada Galkacyo sida faafaynta warkan ay noogu eegay wariyahayaga nooga soo waramay magaaladaasi Galkacyo Cabdullaah Yare tartankan orodka ayaa waxa maalgeliyay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya waxaana soo qabqabay qurba joogta reer Puntland waxaana ujeedkoodu ah horumarinta ciyaaraha kala duwan ee Puntland gaar ahaan orodka waxaana munaasabadii dadkii orday ee biladaha iyo koobka lacagta ku guuleysay ka qaybgalay xubnaha ka socda maamulka gobolka Mudug shirkadda Golis iyo waliba masuulin kale khadar karar oo loo soo wakiishay ciyaartan ayaa sharaxay hadafka laga lahaa Injineer Maxamed Ciise Cismaan Maree ku xigeenka shirkadda Golis Galkacyo ayaa isna hadlay Ilyas Cabdi oo matalaya xiriirka ciyaaraha fudud ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaas ka hadlay Cabdi Xakiin Axmed Cabdullaahi oo ahaa ordiyanka galay kaalinta koowaad ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay ugu dambeyntii waxaa soo xiray halka gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaleef orodkan ayaa la orday 3 km waxana laga soo orday suuq Barwaaqo waxa lagu yimaanayay garoonka kubada cagta Cawaal Stadium ee Galkacyo Cabdullaah Yare TV-ga idaacadda SBC magaalada Galkacyo